nabadgelya saaxiib yael kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo soomaalida khudabada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahina laga helaya dagaal culus oo mar kale ka dhacay magaalada lascaanood ee xarunta gobolka sool xaaladoo aada u adag iyo weliba khasaaraha ka dhashay dagaalka hadda ka socda io kuwii ka horeeyey oo lagu soo waramaya in hargaha ay goosteen cisbitaallada magaalada ay buuxdhaafiyeen meydad iyo weliba dad qaba dhaawacyada haddaba wararkii ugu dambeeyay xaalada magaalada laascaanood iyo dagaalka ka socda ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale daawad yaal waxaan idinla wadaagi doonaa dowlada federaalka oo shaacisay magacyada xubnaha isa soo dhiibay ee ururka al-shabaab oay ku jiraan kuwo tunweyn oo caan ka ah shabaab dhexdooda islamarkaana shacabka soomaaliyeed si weyn ay dhagahooda uga guuxayeen laguna tuhmayo inay daadiyeen dhiig shacab soomaaliyeed oo aada u fara badan sidoo kale daawud yal waxaan idinla wadaagi doonaa cabdi xaanshi oo hal arin uga digay cabdikariin xuseen guleed ergeyga gaarka ah ee dowlada federaalk ee soomaaliya u qaabilsan wadahadalada somalilan intaasi daawud yal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oofisan ayna ku biloawne faahfaahiyno dheeraad ayaa waxaa laga helaya dagaal culus oo mar kale ka dhacay bariga magaalada laas canood ee xarunta gobolka sool kaas oo udhexeeya ciidamada milatariga somalilan iyo kuwa dadka deegaanka wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu dhashay weerar ay qaadeen ciidamada somalilan ee kusugan aaga gooja cadde waxaanay kadib iska caabin kala kulmeen ciidanka s c dagaalka ayaa bilowday abaara sagaalka iyo shan iyo afartan waqtiga bariga afrika isagoo sosocday ku dhowaad konton daqiiqo oo xiriira sida laga soo xigtay dadka deegaanka ee magaalada laas canood maacada khasaaraha ka dhashay dagaalkan oo inta badan laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan iyadoo dhawaqa hubka laga maqlaya meelo fog fog sidoo kale ma jira wax hadal oo kasoo baxay labada dhinac oo ku aadan dagaalka xalay ku dhexmaray bariga magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool xaaladda ayaa haatana mid kacsan waxaana weli dhaq dhaqaaqyo laga dareemayaa aaga lagu dagaalamay ooy haatan gaarayaan ciidamo kale oo gurmad ahi ويرا كان يكو سؤالي ايضا مالك هر اه قد او جي اي سومالي لان اوكو شاقا ان دانكو ذا اديار او يهين الشيس اي حبت جوجين بل سمر كسا لسو ور عدم ذو ذا ايقون ايكو قس قال كمان سا وحا قال اه دو وحان اي سومالي اي لان ايس كو دا ان سوف فلان بورتا اللا ان كالهراء اللا غغا اووترون اذي دا inkastoo iminkan ay u suurtogeli weyso ay ka hortageen ciidamada s c ee dagaalkaada kula jira dhanka kalena waxaan weli guulaysan dadaalada lagu doonaya in lagu qabuujiyo xiisada laascaanood oo ay farageliyeen qaar ka mid a dowladaha deriska balse laguma guulaysan wararka qaarkood ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada somalilan ay wadaan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo ku aadan in mar kale ay gudaha u galaan gudaha magaalada laas caanood ee xarunta gobolka sool iyagoo weli kasoo dhaqaaqi la deegaanka gooja cadde oo ah taliska ugu weyn ciidamada somalilan e ay halkaasi ku sugan yihiin ilaa iyo toban kan askari oo hor leh ayaa la keenay gooja cadde kuwaas oo lagu wado inay qayb ka noqdaan dagaalada mudooyinkii ugu dambeeyay ka dhacayay gudaha magaaladaasi gaar ahaan deegaanka gooja cade iyo weliba ah deegaanada kale ee ku xeeran si kastaba dagaalka ayaa galay bishii labaad oo xiriir wa wa a waxaana ka dhashay dhimashada boqolaal qof dhaawaca in ka badan kun qof iyo barakac ay sameeyeen dadka deegaanka oo ilaai hadda la sheegay in xaaladooda ay tahay mid aada u liidata islamarkaana ay haysan hooy ay ka galaan dhaxanta iyo weliba kuleelka maalintii iyo sidoo kale cunto ay cunaan iyo biyo nadiif ah waxaana xaaladooda lagu soo waramaya inay tahay mid aada u liidata ciidamada somalilan ayaa iyagu sidoo kale waxaay madaafiic aan loo meldayn ay ku garaacayaan meelo nabad ah oo dagaalka uusan gaarin taasoo sababtay in dadka bada ay halkaasi isaga barakacaan geysta kale haddii aynu eegnanaah dowlada federaalka ee soomaaliya ayaa shaacisay in magacyada saraakiil iyo xubno ka tirsan ururka al-shabaab oo isa soo dhiibay kuwaas oo dowlada federaalka iyo dowlado kale oo caalami ay si weyn u baadigoobayeen wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda soomaaliya da-uud awees oo shir jira-id ku qabtay magaalada muqdisho ayaa ka warbixiyey waxqabadka dowladda ee toddobaadkii tegay iyo guulaha laga gaaray dagaalka al-shabaab ugu horeyn da-uud awes ayaa shaaca ka qaaday in meel wanaagsan uu marayo dagaalka dhinacyada kala duwan leh ee lagu beegsanayo kooxda al-shabaab dowladda soomaaliya waxay toddobaadkan ku dhawaaqdeyn guud ahaan la curyaamiyey hanaankii maaliyadeed ee khawaarija ayuu sii raaciyey wasiir daa-ud awees سيدو كلا واحة وتلما هو الجل تضباط كان كده عيد كما كم جلادة بين دبل لجود دلي أفر يتبان كتر سنحوجة قال الشباب ووير كوسو أيضا كهو أنت وزير كوار فافين تو هذا الكيس سي وطاي شعك قاعدة ينسي كردن ترد حمناها كسو جوسنا يا كوحة هاي كوسو دي بيا دولة الفدرال كيسو ماليا داودا ويس يا شجعين حمنا بدنو يكشرين سراكيلا يسكو سو دي بين ديجانة دجل مذوق يا كونفرجل بدو حنا كم يدهرق cabdi xasan xulbaale oo kamid ahay horjoogayaasha al-shabaab oo iskusoo dhiibay gobolka shabeellaha hoose bashiir shardi maxamed iyo yuusuf saleybaan abuubakar salaaxudiin oo iyaguna isku soo dhiibay ciidanka daraawishta galmudug horjoogay xuseen daahir maalin dhegay oo al-shabaab u qaabilsanaa weerarada ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan degmada ceeldheer ee gobolka galgadooda sidoo kale horjooga calis axmed ibraahim bare ayaa lagu soo qabtay howlgal kale oo ka dhacay galmudug waxaa tirada sii kordhinaya dadka iska soo dhiibaya ururka al-shabaab oo iyagoo kasoo baxsanaya dagaalada iyo weliba duqeymaha ay geysanayaan ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa saaxiibada caalamiga islamarkaana hoodka ugu daba tagaya ururka al-shabaab al-shabaab ayaa hadda u muuqda kuwo ku jabay dagaaladii ugu dambeeye ka dhacay

ciidamada dowlada federaalk ee soomaaliya iyo weliba saaxiibada caalamiga ee iyagu caawinaya ugu dambeyntiina guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya cabdi xanshi cabdilaahi oo ka qeybgalay kulan uu ergeyga gaarka ee madaxweynaha soomaaliya u magacaabay arrimaha somalilan cabdikariin xuseen guuleed la yeeshay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobollada waqooyi ayaa ka hadlay shaqada hortaala ergeyga cusub ee ku aadan wadahadalada labada dhinac cabdixaanshi cabdilaahi ayaa cabdikariin guuleed uga digay inuu qaado tallaabo sii kala fogeyn karta soomaaliya iyo somalilan oo haatan mudo dheer kala maqan gudoomiyaha ayaa sheegay in ergeyga looga baahan yahay inuu ka dheeraado waxwalba oo kala fogeynaya labada dhinac si guul looga gaaro dadaalada socda sidoo kale waxa uu ballanqaado inuu ku garab siinayo waaa aragnimada uu leeyahay si xal looga gaaro wada hadallada muqdisho iyo hargeysa dadka afkaartaasi kala duwan qaba fikradahaasi lagula imaanayo kii kala dhaqaajinaya ee keenaya khilaafka kaas ka dheeraay waxaa isu soo dhoweynayaa ku dhaganow ma qaba aniga haddii soomaaliya run u wada hadashooo xaqiiqda dhabtaa laga wada hadlo si niyad furan oo aan naaxi lahayn waxaa jira lasoo bandhigo soomaaliya way ka heshiinaysaa ayuu yidhi gudoomiye cabdi xanshe ayaa sidoo kale intaasi kusii daray cabikriin waa <laughs> lagugu taageerayaa fikirka fiican aada wada ee aada soomaali isugu keenayso waxaana uu markaasi kula dardaarmay inuu dhab ka noqdo dadaalada uu wado waxaa kale uu kula dardaarmay inuu si dhaba u wada hadalsiiyo soomaaliya iyo somalilan islamarkaana ugu bilowda dowlada federaalk iyo somalilan si milar dhal looga gaaro toddobaadkan uuna ayaa cabdikariin xuseen gureed loo magacaabay inuu garwadeen ka noqdo wadahadalada soomaaliya iyo somalilan isagoo haatan toos u galaya shaqadiisa si kastaba somalilan ayaa si weyn dhankeeda usoo dhoweysay magacaabista siyaasigan oo horey uga soo shaqeeyey wadahadallada labada dhinac meel wanaagsanna soo gaarsiiyey guud ahaan daawadyeel warka aad kala socoteen jhanalkan